hawlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa lagu dilay mid ka mid ah hoggaamiyeyaashii Al-Shabaab sida lagu yiri war ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hawlgalkan ayaa si gaar ah waxa uu uga dhacay deegaan lagu magacaabo Xaramka oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe taariikhdu markay ahayd 10-da bisha 10-aad ee Oktoobar sanadkan 2022. Sargaalkan oo magaciisa lagu sheegay Cabdullaahi Nadiir ayaa ahaa madaxa dacwadda ee Al-Shabaab. Hore wuxuu u soo noqday madaxa shuurada iyo maaliyadda wuxuuna ka mid ahaa aasaasayaashii Al-Shabaab. Waana shaqsi Al-Shabaab ay u diyaariyeen ayaa lagu yiri warka dowladda inuu beddelo hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye. Sargaalkan oo madaxiisa ay saarnayd lacag ayaa ka mid ahaa kuwa ay sida weyn u doondoonayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo saaxiibada taageera, waxaana ugu dambeyn helay sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, kadibna waxaa lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanka Xaramka oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliyaba muddo ay raadinaysay shaqsigan isla markaana xugtiisa oo dhammaystiran ay heleen hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, duqeymahana ay fuliyeen saaxiibada Soomaaliya taageera. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dishay sargaalkan oo muddo la raadinayay. Waxa uu sheegay in ay u argudeen Allahaw naxariistay taliyihii qaybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qoroole iyo Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Dilka labada marxuumba waxaa sheegtay Al-Shabaab. Dhinaca kale, duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay meel u dhow deegaanka Kuya Barrow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay wiil uu dhalay Sheekh Xasan Daahir Aweys, kaas oo magaciisa lagu sheegay Ibraahim Sheekh Xasan Daahir Aweys, wuxuuna bilo ka hor ka qalinjibiyey jaamacad ku taalla magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya wax war ah kama aysa soo saarin duqeymaha diyaaradeed ee lagu dilay Allahaw naxariistay wiilkii uu dhalay Sheekh Xasan Daahir Aweys. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.